بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيرس ديال ويبان وفيرس داي تانتي فيغ ورسان ويباك دوادة سانا ورقا كوبان قضبا دسين كهينا نويباكو مدها ورمرتية دي ويبالاكو ساري شركيجي كيو وادو والدادان ما مولادا هرشابيل يو كونفور غالبادا kokumide malaagada konfur galbeed Soomaaliya oo eedan in jeedi dawladda federaalka Soomaaliya papayna darada ay way ba ku baahay weerar xalay la qaadi magaalada Gaalkacyo akhbaraad ka banaanka ka fiirso doontaan way ba kumidaha madwinaga dalka Afghanistan oo lan maleeyahay intuu soo ka guuleysii doorashada dalkaasa فرس ديال ويبوا همين نما أحد أو سنين نها قال هاي تتارك دنا يكئ دن تلباتي لمدا بلا تومي لماد سنة كلامه دو كنتم إيش سجل كان صيب هاينا قضبة دي وركا دنا كلا وادا يوغي أو في السنة ورمرتية دي ويبلا كسارة يا شركي جي كم قال ذا بيد بوك وادا ويل دنا ما ملو ذا هرشة ولا يكون فرق البدا فاين توركاس ويبنين هاي عبد الله نور أدن جعلوا lambada madwiina ee maamul goboladeed Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo saaxiib dhow la ah dawladda federaalka Soomaaliya ayaa shir lan ka magdari iskaaladowka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ku waladi magaalada Baydhabo iyo ona shirka ku qayb galan hanu kumid ee wasiir ku tirsan lambada maamul shirka wali bashir gudoomiyay lambada madwiina Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta garan iyo madwiinaga Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare walina shirku soo dararay Liisaadood wali ha ku bayna wali ba saxaafadan akhriyay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed oo dhinayalti teeginaayeen wasiir ku dararay lamada maamul shir iskaashi ah oo ay marti gelisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si wada jir ah isugu yimaadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare iyo mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta gareen iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wada hadal dheer waxyaabaha ay sida tooska ah u dul istaageen kana wada hadleen waxa ka mid ah arrimaha amniga in la wada wadaago xogaha amniga sida dhaqdhaqaaqa nabadiidka iskaashiga howlgallada wadajirka ah oo ay wada horkacayaan guud ahaanba hay-adaha amniga dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in la isu furo jidadka guud ahaanba ay dhibaatada ku hayaan dhibanka nabadiidka Al-Shabaabka ah jidadkaas oo ah jidka u dhexeeya magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho oo isku xira waana ognahay intiisa badan inuu furan yahay gaar ahaana meelaha qaar ay dhibaato badan ku hayaan dhibankan shabaabka ah oo dhibaatada ku haya labada dowlad goboleed iyo ummada Soomaaliyeed intaba sidoo kalena la furo jidka weyn oo isku xira magaalada Baladweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan iyo magaalada Muqdisho Jowhar iyo Xudur intaba in laga wada shaqeeyo amniga xuduudaha labada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ka wada shaqeeyaan guud ahaanba hay-adaha amniga isna dhaafsadaan xogaha cadowga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Rumurtiyeedka waxaa kaloo lagu xusay arrimaha fatahaadaha oo guud ahaanba webiga Shabeelle iyo roobabkii sanadkan ka da'ayay Soomaaliya ay dhibaato badan u geysteen labada dowlad goboleed. Labada dowlad goboleed waxay si wada jir ah ugu mahadceliyeen dhammaan hay-adaha iyo dadkii gacanta weyn ka geystay gurmadkii wax ku oolka ahaa ee loo fidiyey dadkii webiga Shabeelle uu ku fatahay iyo roobabkii dayrta ahaa sanadkan ka da'ay labada dowlad goboleedba sidii loogu soo gurmaday iyo isgarab istaaggoodaba waxay u mahadceliyeen in guud ahaan dadkii horey gacanta ugu geystana loogu mahadceliyo gaar ahaana weli maadaama ay xaaladii taagan tahay meelaha qaarna laga soo sheegaya haatanba in webiga Shabeelle uu ku fatahay in gacan weyn ay kasii geystaan haddii ilaahay idmo oo aanan laga daalin lamadan dowlad goboleed iyo ee ahaano diris ee haddana xiriir faylalale dowladda federaalka Soomaaliya walina kulanka kiijo iyo kafadahayn in iyo kasuubiyaan xiriir dhow
isla markaasna iyo ku muujiyaan in iyo iyin dowlad goboleedyo la shaqeeya dowladda federaalka dhib iyo dheefna markaas la qaybsado. Cabdullaahi Nuur Aadan, Warsan TV, Baydhabo. Ugaas shire oo ku mid ee malaagyada Koonfur Galbeed Soomaaliya wayba uu saeedeen anjeediya iyo dowladda federaalka Soomaaliya soo anaka eedaya anti dowladda iyo ku gaabadii gurmadkii ankatara galeentiya jeyta deegaanada shabeellada hoose gaar ahaan degmada Afgooya. Waa ko Mukhtar Sheekh Aadan Dalmar oo qodob wareed ka sinhaya. Ugaas shire, ugaas warsame, ugaas cali oo ku mid ee odayaalka dhaqanka golo malaaqyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku hadali fatahadooyi ku dhiyan gobolka shabeellada hoose gudubhaan degmada Afgooye maybaana sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ku gaabidi gurmadka dadka fatahaado bogtaali geliyeen ekonol degmada Afgooye. Ugaaskiya dhiniga kale mayba sheegay in dalaggii beeroha ku goholahay sanadkun iyo baabuurta Amazon korkoriyeen kureed kolkii oo ku obsadeen jidkii in Mainland dhiga milasna mayba ku dhaladay yeeray in beerogii dalaggii ha ku goholahay wasankun dadkana dheefsada lahaayeen meelka baaba. Maybaana idsan diray dowladda federaalka Soomaaliya in iyo ku qabadaan dhibaatada dadkun ambaahan gurmadka godobhaan mayba fariintiis eediyey wasiirka Gaashaandhigga uu sheegay in ilaa ku baahanyi tacadigaasi Amazon kula kati beeroleytaas in uu ku jawaabo gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan leeyahay fatahadaasi intii dhibaato ee ka soo gaartay dadka shacabka ahay Allah ka dulqaado. Waxaan aad uga xumahay fatahadadii gobolka Shabeellaha Hoose ka dhacday 5 December ilaa 7 oo maanta la joogo 22 December 2019. Xaqiiqdii waxaan aad uga xumahay in muddo intaas dhan oo aan wax gargaar ah oo aan la taaban karo aysan gaarin deegaanada Afgooye iyo nawaaxigeeda. Waan ognahay bulshada dhammaan iyo dowladdaba iyo maamulka Koonfur Galbeed wada ogsoon yihiin in meeshaasi fatahadii ay ka dhacday. Xaqiiqdii ma filaynin in maanta degmada Afgooye in waqtiga intaan la'eg aan weli wax gargaar ah oo aan la taaban karo aysan dadkaasin gaarsiinin. Waxaan ognahay dadkii weli inay biyihii ku dhex jiraan, inay dhalmihi kaneecada bannaanka ay ku cunayso, in darxumo ay weli bannaanka ay ku hayso qoysaskii. Macnaha waxaan isweydiin mudan, waxaan ognahay distansiga u dhexeeya degmada Afgooye iyo magaalada Muqdisho, waxaan ognahay inuu gargaar waddanka yaallo waay loo geyn lahaa degmada Afgooye. Waxaan rabnaa dowladda federaalka inay arrintaasi si degdeg ah ay uga soo jawaabaan dadkaasi bulshadaasi. Ma xaqiiqda waxaan dareemaynaa in xoogaa aan laga gaabiyey doorkii ay lahaayeen, mana mudneen muddada intaan dhan in aan wax gargaar ah uusan gaarin degmada Afgooye. Aad iyo aad aan uga xunnaa runtii xaqiiqda arrintaasi. Mukhtar Sheekh Aadan Dalmar, Warsan TV, Barshan Wiinay, Baydhabo, Jinaay. Faafaahin dheeraad ah ayaa wayba ku baahay weerar xalay la ka qaaday hotel Kiyala magaalada Gaalkacyo. Faafaahin warkan wayba nin haye Maleela. Talyaaga ciidanka dhulka sare ee Guuta Abdixamiid Maxamed Deere ayaa faahfaahin dheeraad ku biiray qarax qasaare badan jeesid oo xalay ku weeraray xilliisa ku suganaay magaalada Gaalkacyo. Waliban us talyaagu sheegay in iyo xilliyo ku baahayeen hotelka 5 star ee magaalada Gaalkacyo meel aan ku dheerayna ku qaraxay baawur laha ku buuhi walyaabo qaraxayaan kaasi toola ku dhawi baawur ku mid ah baawurtii la socotay talyaaga kureedna meelas ku dhaladeen dhimashada dhaaba ha ku deertay ciidamadii la jaray talyaaga. Saasahato marowso talyaaga uusan waramay warbaahinta afka dowladda ku waramaysa iyo waliba uusan tilmaamay in marnaba yoon rooji doona shaqada yoon haayan bulshada weerarada ku kooyo dhinaca Al-Shabaab uusan ona tilmaamay in iyo sii wada doonaan hoole iyo ku haayan guud ahaan dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Warsan TV, magaalada Baydhabo. Warsan Media Network. Fiirsadayaal, wayba weli noo fiirsada Aytana TV-ga Warsan. Haddana akhbaaraadka banaanka. Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani iyo wayba langmaleyaha ayaa uusan muuqadeen intii uu ka guuleystay doorashada madaxtinimo ee dalkaas oo la dhiiday bilii September. Kureedda guddiga doorashada dalkaas iyo wayba ayaa sheeganaya intii Ashraf Ghani uu sahlay codad dheeraad
عدد ديرا واقونتون دبي لهدي أفر بقول كيبا عدد كال ديبديا قدام فيرس ديال وركيسين كفيرس داسين تيفيغا ورسان حارون تيس بايدا بسرون كانين كيغا أنتي واركن كلام دريدن كل ما أنا شو رسمه الأحمد واركسين الدرير سياسي أو سين لسدايو أما أنا لا.